hay'adaha xuquuqda aadamaha u doola ururada saxaafadda kuwa xurriyadda hadalka u hadla si weyn waxay isha ugu hayaan Soomaaliland oo xilligan u sii xilanaysa xabsi ku yaal bariga Afrika muddo dheer oo wax badan isku hoos jireen muddo badan oo isku dulnoolaanshaha bulshadu laasintay waayo fara badan oo rabitaanka dhowr milyan oo ruux laga been abuurtay waqti dheer oo Soomaaliya iyo isu sawir humaag beenaad aan jirin dadka lagu sabaayay haatan xaalka Soomaaliland wuxuu ka dhigayaa mujtamac xalay bancidlaa u hoyday oo waagu u bariyay cadaaladda iyo sharcigii waxyaabaha sumadooda la raadinaya ayay ka mid yihiin sagaalka sanadood ee shakhsiyaadka ururkii SNM wax maamulayeen waa sanadaha dadweynuhu kala gartay sax iyo khalad sir iyo caad dhankii la eegaba kan kaluu ka daran yahay waxaynu diiradda saaraynaa cadaaladda ciinka daaqday caburinta aan cidina ka nabadgelin xabsiyada la ciirciiraya dad aan waxba galabsan maxkamadaha iyo xeer ilaalinta dadkii ka dhigtay ammaano la isu dhiibto kana hay kana qabo koona soo xidh warbixinteena waxaynu ku eegaynaa korneelada haatan talada haya tirada dadka ay xabiseen sababaha loo xidhxidhay qof iyo kooxba qaar xabsiyada ku dhex dhintay kuwa cid haysataba aan garanaynin waxaynu kaloo ku eegi doonaa dadweynaha dalka iyo walaalahood laga go'doomiyay ee si guud iskood xabsi xuduud beenaada ugu jira iyo sida xaalkoodu yahay bal sidoo kale waxaanu isku barbar dhigi doonaa saraynta sharciga iyo usinaanta cadaaladda heerarka garsoorka ee Soomaaliya iyo dhinaca Soomaaliland waxaynu kaloo barbar dhigaynaa xaalka shacabka Soomaaliland ku sugan yahay iyo sida ay saalka u tahay in xilligii la doono iyo ciddii doontaaba ku xidhan karto lagu xidhi karo iyo bal Soomaaliya sida ay suurtagal u noqon karin cid kale iska daaya inay iska kaaxidhaan ama lagu xidho madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka inkastoo saraynta sharciga ee Muqdisho iyo heerka garsoorka warbaahinta ka jirta Soomaaliya indhaha ay ka lashaan sidoo kale warbaahinta Soomaalidu dadka ku go'doonsan Soomaaliland aanay dan iyo heello toona ka lahayn balse ay kaliya ilaashadaan dhaqaalaha ka soo gala shirkadaha ganacsiga ay dhexda u baahiyaan hase ahaatee xilligan Soomaaliland sawirkeeda waxa shacabku ku suureynaya inay tahay xabsi weyn oo saraakiisha haysata ay wali aqoonsi u raadsanayaan ruuxan ka jira dabaylaha waqtigu wado ee laga ladi kari laayahay dayaanka darafyada tashaday jabhadaha kala shidaal qaadanaya ee aragtida guud ka midaysan iyo muuqaalka ugubka ay haatan ka jira Soomaaliland maaha warbixintani mid ay khusayso dib ayaynu se u eegi doonaa horta aan tirino intay korneeladu talada hayaan iyo tirada dadweynaha la xidhxidhay aan ku bilaabay muddadii u dhaxaysay sanadkii 2017 bishii December ilaa sanadkan 2019 bishii May inta la xidhxidhay gabadh riyootay baa lagu xidhay qaran dumisnimo kadib Hargeysa laga masaafuriyay muddo ay xabsi ku jirtay wiil dhalinyaro ah oo lagu xidhay madaxweyne Biixi ayaa local ku tilmaantay habla dhalinyaro ah oo wada socda ayaa lagu xidhay midabka dharkooda oo buluug ahaa nin ajaanib ah oo madaxweynaha Soomaaliland ku tilmaamay caqabad soo baxday oo ka dhana xurriyadda hadalka ayaa xabsiga loo taxaabay saddex nin ayaa loo xidhay daliil ay u soo jeediyeen dhiibistii Itoobiya loo dhiibi jiray muwaadiniintii Soomaaliyeed ee jabhadii Onolef oday dhaqameed loo xidhay baaq nabadeed oo u jeediyay beelo looga shakiyay in xukuumaddu calaad ka dhex xurinaysay oo istilay macallin iyo wadaad xaafadeed looga shakiyay mucaaradad ayaa la xidhay lacag adagna lagu xukumay wariye reer Burco ayaa loo xidhay weydiinta uu mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan weydiiyo lacag la muqsuqay ee dadweynuhu u soo jeedinayaan oday dhaqameed xukuumadda ku dhaliilay kala qaybinta bulshada ayaa la xidhay 3 bilood oo xukun la'aan kadibna xabsiga la iska sii daayay muwaadiniin telefishanka la soo fadhiistay in xukuumaddu ka qaabisay horumarinta gobolka Sanaag iyo saami qaybsiga ayaa la xidhxidhay muddo bil ah oo xukun la'aan kadibna la iska sii daayay qareen bartiisa Facebook aragtidiisa ku cabira ayaa la xidhay gartiisana waxa ka karnaqday maxkamad military majaajilaystayaal magaalada Laascaanood ku soo bandhigay riwaayad naqdinaysa xaalka xukuumadda ayaa loo xidhay inay Soomaaliland sumcad dilayaan wariye ayaa loo xabisay inuu bartiisa Facebook ku baahiyo qoraal gabadh reer Gabiley ah qortay qoraalkaasi oo ka hadlaya hagardaamada iyo waxqabad la'aanta golayaasha deegaanka abwaan ayaa loo xidhay maanse uu tiriyay xaaladda qalafsan ee xabsiyada Hargeysa ka jirta oo uu ka soo warramay xilli la xidhay isla abwaan kale ayaa Hargeysa lagu xidhay kadib kolkuu ka hadlay tacadiyada ciidamada booliska caruur aan aabe iyo hooyo mid la lahayn oo darbi jiif ayaa la xidhay loona xukumay
kadib kolkay xarumaha xukuumadda hor tageen kana dalbadeen in loo diirnaxo. ganacsade loo xidhay inuu nin sarkaal ah oo dowladda ka tirsan weydiistay dee inuu hore u amaahiyey kadib xabsiga Hargeysa ku dhex geeriyooday sabab aan la garanay. sarkaal mucaaradka ka tirsan ayaa xabsiga ugu jira ka aragti duwanaanshaha go'aano madaxweyne Biixi qaatay kaasoo uu ku godoominaya madaxweynuhu dadweynaha gobolka Sanaag. xildhibaan xasaanadii aan cidina ka qaadin oo reer Soola ayaa loo xidhay kadib kolkuu la saftay xuska 26 Juun kana soo horjeestay xuska 18 May oo uu ku tilmaamay inuu cid gaar ah farxad geliyo. hooyooyin 33 ka kooban oo codsaday in ubadkoodii magafayaasha Liibiya ka haystaan ee camal la'aanta iyo maamul xumida ka tahriibay in lagala hawlgalo sidii loo soo furdaamin lahaa ayaa xabsiga lagu guray oo waliba suuqyada Hargeysa ciidamadu ku dhangadeeyeen. tobaneeyo ka mid ah shaqaalaha dawladda oo shaqadoodii iyo mushaharkoodii lagaga joojiyay share iyo like ay kula kaceen aragtiyaha mucaaradku ku baahiye baraha bulshada. wiil dhalinyaro ayaa loo xidhay gacantiisa oo uu ku xidhay kuul yar oo laga alifay calanka qaranka Soomaaliya. isla Hargeysa wiilka loo dhalinyaro ayaa xabsiga u galay xidhashada dhar sports oo yara laga alifay calanka qaranka Soomaaliya. isla magaalada Hargeysa 17 May 12 dhalinyaro ayaa xilli saqdaxa guryahooda lagala baxay iyadoo looga shakiyay abaabulayaan xidhashada calanka Soomaaliya. nin sarkaal ciidana oo sida ay wax u socdaan ka biyo diiday ayaa laga soo xidhay magaalada Ceerka kaasoo 9 bilood xukun la'aan waqtigiisii ku qaatay xabsiga. hooyooyinka cabanaya dhul madaxweyne Biixi xoog kaga qaaday ayaa iyaga iyo hablahoodii ay dhaleenba xadhig bahdil iyo garaacis la isugu daray. dhalinyaro reer Boorama ayaa xabsiga lagu guray kadib kolkii ay qabteen xus ay ku xusayaan geeridii aabayaashooda oo SNM ku laysay magaalada Dila ee gobolka Awdal. ciidamadaasi aabayaashood laayay ee SNM oo xilligaas uu watay madaxweynaha maanta Korneyl Muuse Biixi Cabdi. wariyayaal reer Hargeysa ayaa la xirxiray qaarkoodna jildil jabniin keenay loo geystay. qaybo ka mid ah bulshada Hargeysa oo ubadkoodii daadadka roobku ka dhex qaateen magaalada Hargeysa ee 28 sannadood caasimadda ayaa xabsiga lagu guray kadib kolkii bulshadaasi dhexdooda ay ka soo doorteen maayar u adeega. dawaarle ku yaala magaalada Gabiley ayaa xabsiga isna loo taxaabay kadib kolkii uu gabdha yaryar oo reer Gabiley u tolay dhar u eeg calanka qaranka Soomaaliyeed oo ay janteen kaasi ay ku ciideen. Cabdi Maalik Muuse Coldoon ayaa laga soo qafaashay saqdhexe habeenimo magaalada Burco. saxafi samafale Coldoon waxaa lagu haystaa ka hadalka nin reer Qoomuluuda oo yimi Hargeysa booqday abaarso dugsiga la yiraahdo lagu sii dhexdaayay ardaydii loona muujiyay ardayda Soomaaliyeed ee halkaasi wax ka barata in ninkaasi reer Qoomuluud metela oo lagu magacaabo Kuuba inuu yahay role model lagu dayan karo. kolka aynu ka nimaadno kiisaska intooda kale bal aynu isbarbar dhigno sharaynta sharciga iyo hufnaanta garsoorka Muqdisho. siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya xaligiisii iyo sidii maxkamadaha dawladda federaalka Soomaaliya ay ka yeeleen wariyihii qaraxyada iyo dhimashada ka hor sheegi jiray ciidamada booliska Soomaaliya iyo cisbitaalada xaligiisii la xidhay iyo garsoorku sidii uu ka yeelay. dhankan kale xidhistii xildhibaan Dhakool diidmadii baarlamaanka Somaliland laalistii maxkamadaha iyo sii haysiga madaxweyne Biixi xabiskii afduubkii Burce Coldoon diidmadii maxkamadda eriskii garsoorihii diiday afduubka Coldoon kiis u samayntii madaxtooyada iyo garabsiga dugsiga Abaarso. kiisaska kolka bokostaba loo rogo waxaa muuqata dimuqraadiyad indhaha laga tuuray xorriyatul qowl afka laga xidhay cadaalad la xooray sharci laga tallaabsaday raali gelin qofeed iyo tacaddi cid aan waxba galabsan. arrinta xiisaha leh ayaa ah muddo 2 sannadood wax ka yar hay'adaha xuquuqda aadamaha u dooda kuwa xurriyadda hadalka u dagaalama iyo ururada saxaafadda madaxa bannaan waxay Somaliland ka qoreen in ka badan 500 oo warbixino kuwaas oo ay kaga hadlayaan xabsiga yar ee bariga Afrika ku yaala dhexdiisa lagu dhugtamayo wax kasto caalamka mamnuuc ka ah. haddana iyadoo ay sidaasi tahay waxa iyana xusideeda leh in mid ka mid ah waxqabadyada xukuumadda Korneyl Biixi isku majeertaan kuna faahanaan ay ku soo dareen in isla 300 oo jeer warbaahinta caalamku soo hadal qaaday Somaliland taasina ay tahay bay yiraahdeen guul laga gaadhay dhinaca geedi socodka ictiraafka. isla 300 ee jeer iyo 200 ee kale oo lagu darayna waxa Somaliland lagu soo hadal qaaday ayaa ah xurriyadda hadalka iyo xuquuqda aadamaha ee dhexdeeda cunaha lagu hayo. habdaqanada xilligan ee Somaliland ayaa ku soo idlaanaya xabsi dunida looga raadinayo aqoonsi iyo koox tiim bare u doondoonaysa xalaalaysiga wixii la xarrimay.